شر مهم هو جبجبو وها مشروع بحنان وتشي في سكو بعد يا الوقت مجرد الاسم الرابع عاصمة الجلمدوك مشروع بحنان وسوس على مدرسة حسنة يبرها يا وها كفاية استبرشدة الصوماليات هاي يد أبقى يعني كودي يلو كاشنة سي دبليو اف بي دي جندا مامل كجلمدوك شركة سو جبجبين تم مشروعا وها كسو قيب جل مسؤولين كل دون وكوميدي هاي وسير كحجان كوسارة الشقادة يا رمها برشدة الجلمدوك ودميها قبل كجل جدود ودميها كحجان كعاصمة الجلمدوك مسؤول متلي هيئة ده دبليو اف بي ورك برشيد الرايد كاسيدا دالنيردا هوان كي يوضي عشر دقن كا وقو هرين وحا شركان يسو قبقبين تم مشروع عن سعودي انك بدن سدح سنو كهاللي عبد الله النور علمي او كاترسن هيئة ده ابكو اسوغو نفافاين كبحي مشروع عني انتو سعودي وحيا به لغا فايدي ورد الصوماليانا دادكي اي خير قراغا اها اما مغالوين كي كرايسسو انت بدن او كدعي جري سيدا اوارها علادها أيها وحياة بس كده عجرا يا لقون دي أفر إلا باتن دقمو أو سومالي كمدة أيها المشروع عسكر السعودي وحان كفا إذن سنة لا بقول أو كن أو قوس كفا إذن سنة سي أنا كدو سمرة بحان مشروع عس أنا كفلون هني وحان سلف فلون هاي هي هذا دبليو إف بي أو وكيل كي هذا نولا جوجو محمد مرسل يا أنا كأو لوكال إن جي أو أو بارترنا لا دبليو اف بي مشروع اس وحوها مشروع كواتر لا او يكفى ايديستين توانكن لابا بقول صدق يتدبو قوس او دو سمرب تولويك هوست هكا لاباتن يتدبو تولو او دو سمرب هوست مادا ايا مشروع اس كفى ايديستين صدح دي بلاد بوحا الهلاي لعاق لحدن دولار وحاك لو جرتي لابا جر oo arima emergency ah yimaadeen sida la kastigi ama ay ahay iyo xil abaar ah oo hadda sanadkii 2023kii bilowgisi ayadana dhowr barnaamij ee emergency oo 6 bilood ay ka faa'iideysteen sidoo kale waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha kuxigeenka caasimada galmudug ee dhuusmareeb cabdisamad salaad aadan tii anagu bay dawlad khaas ahaan mashruuca wala soconay in muddo uu shaqeynayay mashruuca kabaa oo qoysas badan oo Soomaaliyeed aan waxyaabo badan oo deemaanta hadii la yiraahdo bulshada la wadaago ay san dareensanayeen oo kabo ahaa bin ilaah kariim de xogtaan hayna inuu gabagabo yahay waxa bedelaya oo maadaama shucuucyada loogu talagalay kabka oo bulshada Soomaaliyeed oo abaaraha iyo colaadaha iyo duufaha kale ay dhashadeen oo kabo ahaa de warjeenina midka kale oo bedeli lahaana inaan furi doono hadii aad ninkooda ka faa'iideystayaasha mashruucan oo muddo soo socday ayaa madasha ka hadlay waxayna sheegeen in bulshadu ay ku baraarugtay mashruucan isla markaana ay haatan u heelan yihiin wajiga xiga aan soo marnay caqabado badan aan la soo marnay maanta noo soo geliyay in la xiro barnaamijkii marka ugu horeeya waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo barnaamijkaas qayb ka qaadatay jeedi badan ku bixisay aad baan u mahadcelinayaa WFB abko dowladda Soomaaliya iyo qof kasta oo ku bixisay waqti shaqo marka la qabanayo aad ayuu dhib badan tahay aniga waxaan ka ahaa dadkii shaqadan koob bilaabay ayaan kamid ahaa oo markii dowladda Soomaaliya iyo bangiga adduunka iyo WFB iyo abka iyo wax dhamaan la isku waafaqay in shaqada la qabto barnaamijkaas dadkii dhulka maxayb joogay ee tuulada tagaway u qaabilsan ayaan kamid ahaa caqabado aad u badan aan soo marnay dadku ma fahansanay qof kasta waxay leeyahay $20 saan dhahayaa dowladnimo ma aqoon aniga waxaan baaminsanahay mashruucaas inta uu ka qayb qaatay maalintii 2020kii mashruucaas la keenay dadka gobolkan jooga kuma baraarugsanayn wax dowladnimo la yiraahdo sida aan dareemayo wax dowladnimo la yiraahdo kuma baraarugsanayn dadku waxay ahaayeen dad iska jamaada waxaan ku baraarugsanay markii dadkii barnaamijka loo bandhigay qof kasta waxay tiri $20 saan lahayaa nimo ku xiran yihiin naagaha naga duursayaan wax badan ay jiri haddeer laakiin waxaan u maleynayaa hadda mashruuc hadii la keeno qaabkii loo maareey lahaa dowladda laga rabaa ana waxaan dhihi lahaa liiskii inta la raadsado ha lagu xaliyo laakiin haddii la yiraahdo waa la qoraa qof kasta inay dowladdu qoray ha ogaato
qaababka loo adeegsanayo iyo in badan hal laga fakaro gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganay oo shirkan ka hadlay wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in mashruucan uu bilaab wax ay daafur lahaayeen hase yeeshee ay isugu doonaan wajiga xiga si ay u daafuraan isla markaana bulshadu uga faa'iideysato doonayaan in mashruuci baxnaano oo shacab badan iyo dadweyne badan oo Soomaaliyeed ka faa'iideysteen gaar ahaan Galmudug ayaan waxaan rabnaa inaanu maanta ay goobjo waxaanu cadeynta la cadeynayaa in mashruuc wajigiisa kuwaad soo xirmay haleena mashruucan dadka faa'iido weyn ayay ku qabeen kaalmo uu ahaa mashruuc kab ah hadii ilaahay idmana ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu naga deeqo oo dalkeenna iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ilaahay inuu noo wanaajiyo horow mayna noqon jirin laakiin duruufaha ayaa keenay waxaan leenahay hay-addii fulisay iyo dadkii kaloo soo dhiibaba waa mahadsan yihiin waan xeer adduunku iskaalmeeyo oo hadba qolaa madba adduunka hogaamisaan wax bixisa mar soomaaliya ay sandaqada bixi jirtaa jirtaa wadamadan golofka iyo adduunka sii jirtay xilligeeda waqtigeeda ahayd dabakaasi waqti waxaa jiray ay aada u abaarsanaayeen wadamada yurub oo kale haddeertaan oo dalalkan kale ay waxaysteen afrika wax badan laga qaadi jiray waxaan leenaa marka mashruucan iyo dadka wadana si wanaagsan ayay u daadiyeen degmooyinkii nasiibka ugu dhacay oo 24 degmo oo Soomaaliland ka koobanna qayb ka ahayn ayaguna way ka faa'iideysteen waxaan leenahay mashruuca deertaan waxaan jeclayn asagoo furmahaya inaan kasoo qayb galno asagoo xilmiya aan kasoo qayb galno nooma habooneyn laakiin waxaan leenahay mar kale baan soo dhawi doonaa insha allahu tacaala waxaan xirmin oo furin ma jiraan adduunku waa iska teerteeram hay-addii iyo WFD iyo cid kasta oo maamulkii degmada iyo cid walba shaqo kulana waxaan leenahay ku dadaasho dadku weli kama bixin inay helaan kaalmo ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug maxamed nuur diine ayaa gabagabadii ka hadlay shirka runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan ku soo bandhigno ama aan ku gabagabeyno ka qaybgalka mashruuci baxnaano ee dowladda Galmudug qaybta ay ka heshay wuxuu ka socday saddex degmo oo ka mid ah Galmudug cabdiwaaq iyo dhusmareeb iyo hobyo iyo tuulooyin fara badan oo hore loo sheegay ka faa'iideystay xaqiiqdii mashruucaas markuu imaanayay 2019 ayuu ka furmay Soomaaliya oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furay bulshada Soomaalida way la yaabalayeen khaasatan ummadda reer Galmudug oo aan u baran gacanta hay'ada $20 way la yaabanayeen laakiin gadaalay ka fahmin faa'iidada ay leedahay saddexdii bilood ba inay u soo dhacdo korontada uga faa'iideystaan ilmaha iskoolka uga faa'iideystaan biyaha uga faa'iideystaan qoyska kab weyna keeneen qaarkood waxay ka sameeyeen ganacsi ka sameeyeen oo runtii tulooyin badan ka faa'iideystay dad badan mashruucan waa xirmay maxaa ku xiga marka la dhaho mashruucan wajigiisa labaada bilaabo doona duu ilaahay idmo 30 bisha Juun hadda kan ku egyahay bulshadii ka faa'iideysatay iyo intii ka shaqeynaysayna waxaan leenahay ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu bilowdo wajigii labaad uuna ku bilaabo doono sidii hore si ka bedelay oo dowladdu runtii ay ku lahaan doonto gacan weyn ay ku lahaan doonto fulinteeda haddii ilaahay idmo khaasatan wasaaradda dowladda Galmudug ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa arintaas qayb liba qaadan doonta waxaan isku imaan doonaa haddii ilaahay idmo bilooyinka soo ugu horreeya hadda xafladda furitaanka xafladdan oo wajigii labaad inuu furmi doono iyadoo dadku xataa laga yaabo intii hore inuu ka bato laga yaabo shuruudaha iyo wixii in dadku ka faa'iideystaan dadka oo ku baraarugsan faa'iidada ay leedahay in wajigii labaad yimaadna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markii uu dhamaaday shirku kasoo qaybgalayaashu waxay u mahadceliyeen hay'adda abco sida ay u maareysay mashruuca baxnaana wajigiisa koobaad iyo soo bandhigista warbixinada mashruuca inta uu socday waxaana la rajaynayaa in marka labaad ee mashruucan uu bilaabdo ama wajigiisa labaad ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee dhiirigeliya.